dhageysho radio hiiraan weyn udub dhaxaadka warbaahinta soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. furitaanka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Inta badan kulankan waxaa haadiray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana khudbado kala duwan ka jeediyay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu horreyn waxa uu furay kala fadhigan isagoona sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka ayaa Al-Shabaab, daadadka ku soo rogmaday gobollada dalka, iyo dib u eegista dastuurka. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacnii daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatay meelaha webiyada maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin, ilbaanada sharafta leh madaxweyne ilbaanada sharafta leh dhammaantiin aan waad ognahay, webiga Jubba markaan ka soo qaado doolow laga soo bilaabo luuq buurroo baar dheer oo weli buundadii go'day dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay. Waxaad la socotaan in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada oo aad ogtihiin muddo badan dhibaato ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. intaasi kadib guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya cabdixaan shaah cabdullaahi ayaa isagana khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka. waxaana uu sidoo kale guddoomiye cabdixaan shuu ku nuxnuxsaday dib u eegista dastuurka iyo qodobada loo soo gudbiyey baarlamaanka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn iyo sidoo kale dood xoogan ay ka taagneyd in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeen halka meesha laga saarayo ra-iisul wasaaraha. cabdixaan shaah cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay u taalo baarlamaanka aqalka sare iyo kan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. dib u eegista dastuurka waxaana sharci gaara ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya si degdeg ah go-aan uga gaaraan maqaamka caasimadda inta lagu guda jiro kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Lix, xoojinta xiriirka aqalka sare iyo dowlad goboleedyada sida ku xusan qodobka 61 farqadiisa 3-aad ee dastuurka. Ku meel gaarka ah, aqalka sare wuxuu ku matalaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, go-aanka gaarista, amuuraha heer qaran, balse waxaa aqalka sare u caddaatay in aynan isfahmin isfaham buuxa laga haysan waxa aqalka sare uu ku matalo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed, aqalka sare ee baarlamaanka federaalku waxa u qorshaysan inuu qabanqaabiyo safarro uu ku tagayo dowlad goboleedyada si labada dhinac ay isula fahmaan xiriirka ka dhexeeya iyo waxa aqalku ku matalo dowladaha xubnaha ka. Intaasi kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad isagana waxa uu ka jeediyey goobta, isagoona sheegay in dhowaan uu dib ugu laaban doono furimaha dagaalka si loo sii laba jibaaro howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhankaya Al-Shabaab. Walaalayaal, waxa aan muddo dhex joogay oo aan tagay jiidaha hore ee furimaha dagaalka ee ay ku socdaan dagaalada dalka looga xoreynayo cadowga, waxaan indhahayga ku soo arkay duruufaha adag iyo baahida ballaaran ee ka jirta deegaanada la xoreeyey. Dagaalada dalka looga xoreynayo cadowga khawaarijta waxaa barbar socday barnaamijka xasilinta goobihii la xoreeyey. Waxaa goobahaas laga bilaabay adeegyo dadka la gaarsiinayo oo ay iska kaashanayaan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka, arrimaha gudaha, amniga iyo kuwo kale oo badan. Mudan ayaa imar weyn. Waxa aad la socotaan in aynu ku guda jirno in aan si buuxda ula wareegno adeega amniga dalkeenna dhammaadka 2024. Muddo 16 sana oo ciidamada Midowga Afrika iyo beesha caalamku iskaashanaya ay nala ilaalinayeen amnigeenna, waxaa la soo gaaray waqtigii aan annagu la wareegi lahayn amnigeenna, taas oo hadda ku taariikhaysan bisha December 31-keeda 2024, oo ay hadda muddo sanad ah ay naga xigto. Dood xoogan ayaana sidoo kale maanta waxay ka dhex taagantaa xarunta Villa Hargeysa, iyadoo xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay si aad ah kaga soo horjeedaan in la meel mariyo xeerka markaasi loo gudbiyo baarlamaanka ee la xiriirta in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeen. Dhinaca kalena hadalha inta kale ee taagan ayaa waxay tahay in gobollada dalka ay si daran u saameeyeen daadad iyo sidoo kale fatahaado ku soo rogmaday, iyadoo waqtigeeda aanan la joogin in baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodo arrimaha dib u eegista dastuurka, iyadoona sidoo kale taasi hadal iyo dood xoogan ay dadka qaarkood ay ka keeneen. Daadad ayaana sidoo kale waxaa harqiyay gobollada Hiiraa, Baayo, Bakool iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay xubinnimada Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika ayaa u hambalyeysay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay ugu dambey ku guuleysatay inay ku biirto ururkan. Wasiirka koowaad ee Kenya oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay soo dhaweyneyso ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoojinta xiriirka gobolka iyo kobcinta midnimada ay fur u tahay furitaanka awoodda ballaaran ee Bariga Afrika. Si wada jira waxaan u dhisi doonaa mustaqbal ifayo dhammaan muwaadiniinteenna, ayuu ku yiri qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah ugu biirtay dalada bulshada Bariga Afrika, waxayna sidaasi ku noqotay xubintii 8-aad ee urur goboleedkan. Ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ayaa ah mid ay faa'iido weyn ku heli doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin fursado ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed
isku socodka bulshada ku mideysan ururkan oo iyaga aan u baahnayn dal ku gal sidoo kalena helitaanka baasaboorka bulshada bariga Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed oo sharci buuxa u helaya ganacsiga iyo hantida ka jirta dalkaasi dadkeeduna ugu ganacsadaan walwalaan. Soomaaliya waxay heli doontaa fursada oo ay badeecadeeda ugu iibgeeyaan dalalkaasi oo aan cashuur kale laga rabin, xuquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobolla. Ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaga isaga kale gooshi doona dalalka qaybta ka urur goboleedka bulshada bariga Afrika, kubaca dhaqaalaha oo ay Soomaaliya ka heliso suuqa weyn ee ururkan, iskaashiga quseeya siyaasadda ammaanka, difaaca, dhaqaalaha iyo dhaqanka, tiknoolojiyadda iyo sharciga. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta heshiis kula saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo muhiim ah dadka ku dhaqan deegaanada ugu dambeeya ee lagu xiray kooxda Al-Shabaab. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Axmed Al-Rumati, wuxuuna ku qotomay qodista ceel biyood lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada la xoreeyey. Safiir Axmed Al-Rumati oo ka duulaya qorshaha Imaaraadka ee la shaqeynta dowladda Soomaaliya ayaa saxiixay heshiis ujeedkiisu yahay qodista ceel biyood oo lagu taageero dad Soomaaliyeed ee ku nool gobollada la xoreeyey, ayaa lagu yiri warsaxaafaday soo saareen dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii kulan miro dhal ah ay wada qaateen gudoomiyaha hay-adda maaraynta masuuliyiinka qaranka Soomaaliyeed ee Sadma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo danjiraha Imaaraadka Carabta, kaasi oo diiradda lagu saaray in disaha lagu taageerayo gobollada lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Safiirka Imaaraadka Carabta oo madaxa ka hadlay ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hagaajinta hababka taageerada qaranka. Sidoo kale waxa uu si weyn u bogaadiyey doorka baaxadda leh ee hay-adda Sudma ku leedahay fududeynta hannaanka loo fulinayo mashruuca saddex furno oo labada dhinac u dhexeeyaysa. Dhankiisa, gudoomiyaha hay-adda maaraynta masuuliyiinka qaranka Soomaaliyeed ee Sudma ayaa ugu mahadceliyey safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta taageerada iyo muddada dheer la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha carbeed ee xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya, wuxuuna ka fuliyaa mashaariic kala duwan isagoo sidoo kale taageera ciidamada. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga heliya howlgalla iyo xarig ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen xeebta liida ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si gaar ah loogu beegsaday maqaayado iyo hoteello ku yaalla xeebta liida, kuwaasi oo ay ku caweynayeen gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaana gudaha u galay xarumo ku yaalla xeebta liida ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana ay galeen qolal lagu isticmaalayay maanduuriyo sida ay sheegeen ilo wareedyo ku dhow laamaha amniga. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen ujeedka howlgalka uu ahaa mid looga hortagayay isticmaalka waxyaabaha ammaanka duuriya oo la sheegay si aadan loogu isticmaalo xeebta liida ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay la dagaalami doonaan maanduuriyaha iyo dhaqan xumada. Horey gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaari, ayaa u hoggaaminayay howlgallo ka dhacay xeebta liida ee magaalada Muqdisho, isagoona gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaalla halkaasi xilli ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba leh. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xilligaasi garaacay wiilal iyo gabdho ku jiray kalaabka, kuwaasi oo la sheegay inay isticmaalayeen maanduuriyo. Habeenka Jimcaha waa mid ka mid ah habeenada ugu mashquulka badan xeebta liida, waxaana inta badan isugu taga dhalinyaro kala duwan oo qaarkood isticmaala maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo lagula dagaalamayo maanduuriyaha, kaasi oo ah hormuud u yahay maamulka gobolka Banaadir. Cristiano Ronaldo!
see.